xaalka wada hadal ee galmudugiyo puntland ayaa yimid ka gadaal markii miyiga mudug ay ku soo laablaabteen colaad u dhexaysa maleeshiyaada xoolo dhaqata oo ka soo kala jeeda labada daan ee gobolka isla markaana weeraro lagu qaaday qoysas xoolo dhaqata ah oo ku nool deegaanada daaqa iyo biyaha ay xoololaydu wadaagaan. madaxweyne ku-xigeenada galmudug iyo puntland oo ku sugan magaalada gaalkacyo ayaa soo qabanqaabiyey shiray isugu yimaadeen duqeyda dhaqanka labada dhinac iyo qaybaha bulshada, waxaana wada hadalka labada dhinac uu ahaa mid lagu gorfeynayo wixii dhacay iyo sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha soo laablaabtay ee ka jira deegaanada miyiga mudug. Suldaan maxamed jaamac shirwac oo ka mid a waxgaradka waqooyiga gobolka mudug ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin qaadashada nabadda gobolka. waxaan ku baaqayaa nabad anigoo ku hadlaya dhammaan isimada puntland codkooda, anoo ku hadlaya dhammaan shacabka puntland codkiisa. waxaan leeyahay oo aan ku baaqayaa ehelow aan ka shaqayno nabadda, aynu istaagno nabadda, aynu istaagno baan leenahay walaalayaal. waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waana ka shaqaynaynaa. haddaan isimannahay insha allah, haddaan leeyahay waan ka shaqaynaa nabad. labada maamul ee dalka ka talinayana waxaan leenahay nagu hogaamiya, nabad nagu hogaamiya, xabadda naga dhiga. macnaha waxa weeye iyadaana deeqda, nabadaana deeqda, iyadaan ku wada shaqayno oo bilaahi tawfiq. suldaan cabdinaasir jaamacseed oo dhanka koonfurta u hadlay ayaa tilmaamay in dadka uu matalo kol hore ay isla qaateen sidii nabadda gobolka mudug ay uga shaqayn lahaayeen. sida suldaanka u sheegay, si gaarana waa u hadlaya, si guudna waa u hadlaya. reer galmudug nabad ba ilahay horta diyaar u yihiin, anoo magacooda ku hadlaya. magaca guud oo gobolka mudugna haddaan ku hadla, waxaan ku baaqaya walaalayaalo, dhul ballaaran oo nagu filan, oo nabad nagu filan baxaysan aan ka wada shaqaysano, oo isku ogolaano, oo ilaahay ka cabsano, oo nabad iyo horumar aan dalkanaga iyo dadkanaga ku horseedno. walaalahanaga kale waxaan u ballanqaadayna nabad dhinacayaga ay ugu noolaadaan, dhinac annagu dhacnaa ka samayno, ayagana waxaan ka codsanayna inay ayaguna sidoo kale sameeyaan. horey bay u ahaan jirtay. cabdixakiin xaaji cami iyo maxamed xaashi carabey madaxweyne ku-xigeenada labada maamul ayaa dhinacyada ku booriyey in ay ka dhabeeyaan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaha soo laablaabtay ee ka jira miyiga mudug. waxaan se ku faraxsanahay in wixii naloo diray, wixii na layidi qabta noocay doontaba ahaatee aan qabannay, maantana aad u jeeddaan inaynu midaysannahay, isla markaana dhammaan ku wada joogno cid kasta oo aynu islahayn maanta nabaddan iyo colaadda labadaba waxbuu ka qaban karayaa. war nabad baanu ku baaqaynaa, walaaltinimaanu ku baaqaynaa, wax wada lahaansho yaan ku baaqaynaa. nabad buu dhulkan inagu deeqaa, laakiin colaad inaguma deeqo. waxaan diyaar u nahay runtii, haddii aanu nahay puntland innagoo maanta ku midaysan halkan, wax kastoo caqabad ku noqon kara nabadgelyada inaynu ka wada hadalno. geelan baa dhibta keenaya, geelana maalin horena waa idhi waana ku celinaya. geel haddaanu nahay reer puntland, madaxweyne ku-xigeenkeedii horena waa u ballanqaaday, imankana waa ballanqaadaya, hadduu soo lumo iyo haddii lasoo dhaco ha ka dama imanina. annaga noo soo sheega, 20 halaad buu ahaa, 30 halaad buu ahaa, waxaan soo qabanan waa soo qabanaynaa. wixii aan weyne ee sometimes waxaa dhacay intaan xeradiiba la gaarsiin in qaar la cuno, yaa dhici karta, waa bixinaynaa sidaan horeba u bixin jir, horena waa u sameeyey. maanta aanu diyaar garowno sidii dadku isu dhexgeli lahaa, sidii nabadgelyo looga wada shaqayn lahaa, daba oo daacada. qof waliba wuxuu ku leeyahay 2 mitir buu dhulkan ku leeyahay. ilaahay ha laga boqo, ha laga cabsado. waxaa la socotaa inay meelo badan kasoo noqotay oo meelo badan kasoo daadegtay aad la socotaan, oo maamulada markii hore ayaga siyaasad isku hayeen iyo wax lamida wixii oo dhan in laga soo gudbay. haddeer waxaa arkaysaan inay maanta marayso inaan isu keenay odayaashii labada dhinac, gabdhihii labada dhinac, dhalinyaradii labada dhinac, inaan isu keenay. anagoo ku hadlaya magaca maamulka galmudug, waxaan caddaynaynaa wax walba oo dhib ah oo ay yeelataan oo haddaad gudantihiin ama dhinacana soo jiro, in insha allah seetaa loo heli doono oo siday tahay maaragtay aan u kafaalqaadi doono duleela. waxaan u baahannahay si dhaba inaad wada hadashaan. waxaan jecelnahay inaan laidin dhexgelin, waxaan jecelnahay inaad si fiican u doodaan, isu sheegataan wixii aad kala tirsanaysaan, wixiidan ka dhexeyna waa idin kala qaadaynaa, wixii kalena waa isku soo kinjiyeynaa duleela ilaan. inkastoo wada hadalka uu ku qotomo sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda miyiga mudug ka jirta, haddana kulankan ayaa noqonaya mid ka duwan kulamadii hore u dhexmari jiray maamulada gobolka ka arrimiya. cabdiwaaxid macalin isaaq, v o a, gaalkacyo.